xerada jeneral gordon ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo ay ku sugan yihiin ciidamada ilaalo qaran ee guutada gumac ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaa maanta waxaa kulan dhirgelin ah ugu imaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya waxaana kulankaasi markaas loogu talagalay in lagu dhirgeliyo ciidamada kuwaas oo qayb ka ah dagaalka markaasi ee wajiga labaad ee dhawaan ka bilaaban doono gobolada dalka soomaaliya ciidamadan ayaa waxa ay tababar kala duwan ay ku soo qaadeen dalka Eritrea kuwaas oo u diyaarsan sidii cadawga markaasi looga saari lahaa guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ay u garab taageen ciidamadan isla markaana ay garab ku siin doonaan sidii guud ahaan gobolada dalka looga saari lahaa kooxda qawaarijta Al-Shabaab oo dhibaato fara badan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la idinka rabaa marka inaad kaalinta aad leedihiin aad qaadatiin annaguna inaan kalsoonideyna iyo mataqaanaa inaan idaba soconno intaas ayaan annaguna mataqaanaa idigu dhiirigelinaynaa amaan idigu garab taagannahay waxaan leeyahay marka ciidanku ha diyaar garoobo hawsha ay geli doonaanna waa hawl sharaf iyo mataqaanaa ay kala kulmi doonaan qaar ka mid ah ciidamada ayaa waxa ay farin ay u direen qawaarijta Al-Shabaab iyagoo sheegay in godadka iyo weliba meel walba ay ku jiraan ay ku beegsan doonaan ninka khawaarijka ah iyo ninka shisheeyaha iyo ninka caloosha u shaqaysta ah dhammaantoodba xaggeenu iska mid bay ka yihiin run ahaantii haddii dalkan cadowga sokeeyaha laga xoreeyo oo nimanka khawaarijta dalka laga saaro shisheeye wuxuu hayaa male dalka wuu isaga tagayaa ninka caloosha shaqaystaana haddii alla idmo oo dadka xoolaha masaakiinta ah hooyada soomaaliyeed ee maanta laamiga canaa ku gadiisa oo masaakiinta ah oo agoonta u shaqaysanaysa ee kan aabahood nool yahay shaqaysan u shaqaysanaysa ee haddana dhibaatada ay gaarsiinayaan waxaan ka damqana weey mana aqbali doona haddii alla yiraahdo intii dhibic dhiiga nagu jirtana ummaddan soomaaliyeed diyaar baan u nahay inaan difaacno haddii soomaalida naga dambaysa ay helayso amni waxaan ahay qofka ugu horeeya diyaar waa inuu dhinto haddii kuwa dhabarka iyo ku jira iyo kuwa ugu dambeeyaba ay amni hamleen soomaalidana waxaan leenaa soomaaliyey soomaaliyey wiilashiinna saaxiibadiinna akhyaartiinna garab taagnaadasan cadowga isaga xorayno garka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya qaybta 26aad gaaska duufaan guutiisa koowaada gumac magacaygu waa ashraf cabdinaasir maxamuud waxaan halkan fariin aad iyo aad u weyn oo qiimo badan u jeedinayaa shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaanu nahay askar soomaaliyeed waxaan u taagannahay mar walba iyo mar weliba inaan qawaarijta Al-Shabaab arxanlaawayaasha oo sharafta iyo sumaca soomaaliyeed ku dhacaysa inaanu mar walba soo afjarno meel allay meel walba ay ku jiraan godkii ku jiraan ugu galno oo aan arxanlaawayaashaasna aan gacan ku soo dhigno bir ah oo mar walba iyo mar waliba aan taagannahay waxaanu leenahay hanala garab istaago taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi ay diyaar u yihiin in ay dhaqaale iyo weliba garab istaag ay siiyaan ciidamadan waxa uu sheegay in ay tababar wanaagsan ay qabaan isla markaana ay ka saari karaan guud ahaan shabaab gobolada dalka soomaaliya maanta marka laga bilaabo waxaan bilaabaynaa sidii laydin qalabayn lahaa sidii qalabkiina laydin siin lahaa sidii goobihii halkii laydinkugu talagalay adugu howlgeli lahaydeen idinkoo sidiina u dhisan oo taliyaashiinu dhisan yihiin laakiin ay idin daba socdaan madaxda qaranku ay idin daba socoto ciidamo badanaa goobta jira laakiin waxaa jira ciidamo anugu talagalna qalab culus wato burburina iyo ciidamo mataqaanaa nadiifin ah waxaan ku talagalaynaa marka ciidankii dhulka ka saari lahay wixii culusna wixii culus ciidamaan u yeelnay wixii dhulka ku jirana dadka ka saari lahay inay idinka yihiin guushaas waxaan rajaynaynaa magacaas markii laga soo noqdo dagaalka inaad mataqaanaa ku noqotiin tilmaan ciidanka ilaalo qaran taliyaha xoogga ayaa waxa uu sheegay in diyaar garow xooggan ay markaasi ciidamada ay markaasi ay ku jiraan waxa uu sheegay in dhowaan markaasi ciidamadan loo qaadi doono gobolada dalka soomaaliya isla markaana loo dhammaystiri doono qalabkooda si markaasi argagixisada loola dagaalamo axmed cumar warbaahinta qaranka xerada jeneral gordon ee muqdisho